wanaagsan ee runtii gobolka saaxilna lagu soo dhaweeyay gaar ahaan maamulka gobolka iyo hoolka gobolka oo aan shirkan ku qabsanaynay laba ciisho aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa waxaan aad iyo aad muxuu ahaay ugu faraxsanahay inaynu halkan kaga hadallo qorshe sanadeedkeenii iyo qaabka aynu shaqada u wada lahayn 12 bilood ee aynu ku guda jirnay intoodii hore isla markaana aynu ugu salayn lahayn waxa aynu haysano ee miisaaniyadda ah qorshaha shaqo ama qorshaha hawleedkeenoo yaala iyo nidaamkeenna oo aynu ku salayno qaab muxuu ahaayey sequential ama isku xiran oo ah in jadwalku uu yahay waxa keliya aynu ku shaqeynayno qorshahuna iyada uu ku salaysnaan doono wasaaraddu way ballaaran tahay qorshe ballaaran bay qarankan ka leedahay oo ay ugu horeyso horumarinta dhalinyarada markastoo dhalinyarada la horumarinayana isboortku wuxuu ka yahay qaybta kobaca jirka iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsiga dhalinyarada ayuu aasaas u yahay annaga kamaandeyd ahaan sida aanu ay shaqadayadu tahay waxaanu ku adeegnaa nidaamka sharciga dalka u yaala iyo siyaasadda qaranka ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasadaasi waxay runtii ku wajahan tahay ama istijaaheedu yahay in la xaqiijiyo dhalinyaro horumarsan oo caafimaad qabta oo dunida la jaanqaada in la helo isla markaana waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah ama cultural barriers-ka caqabadaha xagga dhaqanka ahi aanay noqon kuwo markaasi dhalinyaradu ay ku mashquusho oo aanu ka mashquulino qorshaha iyagu wuxuu yahay in nidaamka la daadejiyo oo aanu ku koobnaanin meelo gaar ah amaba xarumo gaar ah inaanu geyno ciyaaruhu ay ka soo bilowdaan heer iskuul heer tuulo heer degmo heer gobol iyo heer qaran iyo heer caalami intaasoo level ayay tahay siyaasadeeda in lagu xaqiijiyo aanu ka shaqeynayna taasi waxyaabo badan bay u baahan tahay oo ugu horreysay integration-ka iyo nidaamka wada shaqeyneed ee ka shaqey ka muxuu ahaay ay ku wada shaqeynayaan muxuu ahaayey hawl wadeenada wasaaradda ama kuwa xiriirka ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa markaasi wasaaradda amaba heer degmo heer qaran saa level iska kala duwan leh in isku meel loo jaheeyo isla markaana ay siyaasad mida ku wada shaqeeyaan si loo gaaro guulaha la rajaynayo sidaa darteed shirkan wuxuu noqon doonaa halbeeg aynu ka duulo sanadkan 2024 oo aynu ku dhaqmi doono wixii suurtagal ah wixii inaga maqan ee aynu isleenahay runtii ma ka fargarayn kartaana aynu baadi goobno oo la nimaadno karti iyo aqoon aynu kula nimaadno wixii inaga dhiman sidaa darteed waxaan bogaadinayaa cid kasta oo siyaasadda iyo himilada nagula shaqeynaysa oo muxuu ahaayey nagala miro dhalinaysa waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo u soo samirtay dabcan duruufo adag oo jiray awgeed in ay halkan soo gaadhaan oo ay soo gaarsiiyaan ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliland horumarkooda heerkan sare ee maanta aynu joogno ee iminkaba la maamulayo muxuu ahaay goobjooga loo yahay ciyaarihii qaranku ay life ku jiraan dalka oo dhan iyo dunidaba laga daawanayo islamarkaana bulshadii la jaheeyey oo laga jaheeyey mashaakilaadkii iyo qabyaaladii iyo xumaantii runtii dhibaatada bulshadeenna ku ahaa waxaan rajaynayaa inaynu isugu iman doono kulamo badan oo ka dambeeya kuwan oo aynu guulo ka gaadhnay talooyinka maanta soo jeediseen waxaan rajaynayaa wixii inaga dhiman inaynu iska qancin doono si joogtaan uga wada xiriiri doono waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan shirkan maanta idiin soo xidho oo halkan idinku soo dhammaado sidaa iyo wada shaqayn wacan asalaamu calaykum waraxmatullaahi